munaasabada xil wareejinta gudoomiye ku xigeenka ee hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliya gudoomiye ku xigeenka cusub ee hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland oo lagu qabtay xarunta hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliya waxa ka soo qaybgalay mas'uuliyiin aad u tiro badan ugu ranagaasi waxa ka hadlay oo munaasabadaasi ay ka hadlay agaasimaha waaxda xaqsiinta iyo howlgabka Salaama Meegaage isaraasiyad oo ku hadlaysay afka hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliya gaar ahaan dhanka haweenka iyo Mustafa Maxamed Awil oo xubin ka tirsan komishiga hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland waxaanay soo dhaweeyay gudoomiye ku xigeenka cusub ee hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland waxaanay amaaneen gudoomiye ku xigeenkii hore ee hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland waxaanagaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland dastuurka iyo maamulaga Khalid Mira Nuux deeqa Cabdi Yuusuf iyo Fadhiye Maxamed Cabdullaahi waxa kale oo uga mahadnaqayaa shaqadii wanaagsanayd ee wada qabaneeyay muddadii aan wada shaqeynaynay gudiyo badan bay gudoomiye ka ahayd waxaan ku aamanayaa sida uu ilaalin jirtay waqtiga iyo ballanka iyo go'aamada wanaagsan ee qaadanaysay iyo leadershipkeega oo ku tilmaamayo leadership standard ah inuu ahaa marka gudoomiye aamina waxaan ugu ducaynayaa insha Allah way u daayir tahay xilal badan oo qabato gudoomiye aamina oo anigu markaan meelaha ka kaftamayo waxaan ilaahay hadii caawa la ifirisiyo nasto afartan sano oo kale hadii la haydaayo oon xilal qaban karo ayaa isugaya aamina way la miduun iyadana way u daayir tahay inay marar badan oo kale xilal qarankan u qabato iyo mas'uuliyado kala duwan waqtigay soo shaqeynaysayna waan uga mahadnaqaynaa gudoomiye Cabdullaahi waan soo dhaweynayaa gudoomiye ku soo dhawow hay'adda dastuuriga hay'ad la shaqeysa institutionada dalka oo dhan waxaad ku soo dhawaanaysaa hay'ad ka mid ah hay'adaha cadaaladda waxaad ku soo dhawaanaysaa hay'ad magaciiga anigu waaqan inaad laba mid u noqoto inaad qaraabogoys noqoto iyo inaad allagoys noqoto marka hay'adda shaqaalaha la joogo ama qaraabogoys baad noqonaysaa ama allagoys baad noqonaysaa sababtoo ah maanta markaad xafiiska fadhiisataba waxaa lagu keeni doonaa intaasoo faamiligaaga oo lagu leeyahay marka horeba shaqaalaysii faamiligaaguna wuxuu ka mid noqon doonaa uun dadka guud ee ay fursadaha shaqaalaysiintu dalkan oo dhan u bannaan tahay marka waxaan ilaahay kaaga rajaynayaa inaad aad allagoys noqono wax weeye xagga qaraabada labadaas iga ciirto labada gudoomiye xigeen xilka la kala wareegaya maxay tahay gudoomiyaha xilka wareejinaya aamina haddii aan ku horeeyo waxaan leeyahay aaminay maxay tahay qaranka waad soo shaqeysay maanta kaliyana maahay maanta aad xilka halka wareejisay mar horena waad kula wareejisay waxa ka mid tahay guulaha qaranka maxay tahay aad soo hoysay aniga dareen gaar ah ayaan samaynaysaa maanta xilka kaa wareejiyo laakiin waan jeclaa inaan cid kala soo diro laakiin ka fursan weyday waxaan kaloo soo dhaweynayaa gudoomiyaha isaguna xilka la wareegaya waxaan ku leeyahay gudoomiye ilaahay xilka ku baastro xilku wuu culus yahay marka qofka loo fududeeyo loo magacaabadana wuu hambalyo badan yahay waxaan ku leeyahay ilaahay xilka ku baastro gudoomiye aamine oo gudoomiye ku-xigeenkeenii hore ahayd oo bahda dumarka ka tirsanayd horena u soo noqotay agaasimihii guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda oonu ahayn xilkani xilkii ugu horeeyey anu aaminsanayn agaasimiye guud ahaan in ay dee annaga naga dalacday gudoomiyeyaasha bahdooda ku biirtay waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan oo ifaya waa gabadha ayar hablahana maamulkooda kulli waa lagu reeyaa sida inantiinii hore halkan ka sheegtayna aad bay hay'adda shaqaaluhu uga mahad sheegtay iyada iyo hablaha kale ee siyaasiyiinta ana mustaqbal fiican bay Soomaaliland gudaheeda uga rajaynaynaa gudoomiye ku xigeenka cusub ee hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland Cabdullaahi Axmed Faarax ayaa ka waramay ahmiyadda ballaaran ee hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland leedahay waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo shaqadan maanta isagu ii igmaday inaan qaranka u qabto madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne waad ku mahadsan tahay waana wahay xilkan uu yahay xil weyn sidii agaasimaha hay'adda shaqaaluhu sheegayay dardaaranka weyn ahaa ee uu ku jiray cadaaladda iyo hay'addu halbowlaha qaranka ugu fadhido waxa aan niyadeeda ku jira inaan ku shaqeeyo si daacadnimo ah iyo kartinimo ah oo aan cadaaladda ka tagin dhinaca kale gudoomiye ku-xigeenka hore ee hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland Marwo Aamin Xuseen Maxamuud ayaa u mahadcelisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo cid kasta oo ay wada shaqeyn ay soo wada yeesheen muddadan hay'adda shaqaalaha ka soo shaqeynayay ee gudoomiye ku-xigeenka ka mid ahaa waxaan runtii la soo kulmay
تيم آب قيمة بدن وندمان كلوا لهم هم نقيه قدومي بحيين كعصب له هنجينة يا إن فتية كرب استعجت أنتان أتان هاي الشغالة خير حاسيو هاي الشغالة وهاي الشغالة بلادي قدومي وأنتي هاي القرن خلفنا بروا هاي الشغالة وهاي الشغالة ولا لا هاي إنك بدن بقولكي متطبعت الإنستيشن على القرن هذا شغال محب أمشى شغالها قرنك وأهمت قرنك أمر مرك بعد ذلك كنتي قيمت كل مقاطع هذا شغال محب هذا قام اسم هذا البلاد أو كقوم بدي فلين أجلس مع واحده ونقي أو محفزيه محدو يوم مشاريع كشغيل وهويت شغالها دولي عيد شغاله وحيله لا غبر شو صنادل عيد شغاله وحيله للسياسة ده شرعيه نظاميه إياها برعيه اللي معمول شغاله الدولة ده عيد شغاله وحيله لا هاي حفيز كل هذا هاي دم ما هو كله دواوي التمويل السومنلان هذا وش قال بعد على أرنتي آل وين وعروس وحفيز ولسا حفيزك وحنا تخطي قالوا دوتا هل كيف جسوا هجاتي عدي الله إلى هذا عسي تعبوا عليها يا سهل كعروس يشغل عروس قرن جمعتها ويكفر لذا أدم بدتي إن حيرك إياه شرور لدرك وتبال في الفريا سوي كنت يقول دجال بلاتي وضعين هذا وقالتي سكارا وحاء سبيا كارا الفريا حير شغل هذا إن عكلا محمد عبد الله يقول هذه قدوميها قديقة قدرة سيدقنا كشمرد سومالي لان وحفلة داسي قبتوكها أياكها اللي مناصبة داسي وحان هنتي يوم هدنا قيا وصدار لوغا ومركعي أنا قلنا مرخاتي قوفرية منا وهنتي انتي اي جوبتي هايدا شغالها دولة دا هنتي شاقوناك يو هقامين يو تدسكوات يو أقوم كرتين وسيفي waxaa ka hadlay khaliid jaamac qodax gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliya oo ku dheeraday xeerarka hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland ee xilka kula kala wareegayaan gudoomiyahani hore Amina Hussein Maxamuud oo aanu duceynayno si sagoteyno runtiina ku amaanayna doorkii hoggaamineed ee dadaladii ay ka geysatay dib u habaynta shaqaalaha ee wadnay muddi aanan u joogin iyo sidoo kale doorkii tolmoonaa ay ku lahayd hanaankii horumarka xigsiga hay'adda shaqaalaha jidkii aynu u jideynay runtii doorkii ay ku lahayd hoggaamineed oo aan uga marqaati kacay runtii inay waqti iyo dadaal badan gelisay waxaan leeyahay qaranka oo shaqaysay aniga iyo agaasimaha فدحية إيه على اسم خالدنا واحد قدرتها إن مدحونه ولا بشر خلينا كم وقرين ورنتي شرفت أي كرامة هذا هاي سنتو مرس دحنا رجينا إن شاء الله نكون وقريدونا ورنت وسيدو كلا أنسول ويني إن أولادك الحمد لله أحمد فرح قدومي بعين كل سبة هاي تشغالها ورنتي كفي أنك رجينا إنه سيدي أمني أيولا شقيني سي هجانكا iyo agaasimiyasha iyo shaqalaweynaha qaran shaqalaweynaha ee shaqalaha iyo shaqalaweynaha qaranka oo runtii inuu la shaqeeyo soo dhaweynta kasako xanaad ugu boorinaya inuu xeerarka iyo nidaamyadaas iyo siyaasadaha ay mujideeyay uu si dhow runtii u akhriyo kabagabadina waa xilka u kala wareejiyay labada gudoomiye ku xigeen gudoomiyaha ee shaqalaha dawladda Soomaaliland